sidu kaafi sheegay aan arintan waxaan ugu talagalnay inaan diirada ku saarno oo ka wada hadalno dhibaatooyinka soo food saaray community geena oo ku saabsan dhimashada dadka da'da yar oo ama ayagu isdilaya oo xabad u dhimanaya ama overdose u dhimanaya ama suicide u dhimanaya marka sa ogtihiinba eventyasha ay ama dhaweey dhacay oo ay koo ka ahayd dhalinyaradii booliska encounter kala yeeshay ayaa community-ga isku keentay dad badan baa isu yimid waa la shirshiray waxaa laga hadlay se wax u qaban karnaa waxaad moodaa wax badan oo qarsoona inay hadda soo baxeen marka waxaan istuusnay annagoo wada shirarkeena iyo se wax u qaban karnaa dhaheena haddana inaan arrinta aan laga aamusin aan codkeena meel dhow iyo meel koraba sida u gaari lahaa aan isku dayno bishan September waa bishii kahortaga suicide-ka iyo violence-ga marka waxaan ugu aadinayo hadda aan hawshan u qabanay inaan codkeena ku darno arrimahaas wacyigelinta ah inta waxaan u taaganahay inaan wax yar idinka iraahdo ama aan idinla wadaago xaaladu siday tahay sababta waxaan u maleynayaa dad badan oo naga mid ah qof walba dhibka uu ogyahay inuu jiro qofuu ku dhacay uu yaqaanaa laakiin waa la aamusannahay guryaheenaan kula jirnaa waa lala aamusan yahay marka si wixii aad qarsatana waa ku qarsadaan ay dhahaan soomaalida haddaan wada ognahay ka wada hadlayno waxaan isleeyahay inay wax naga bedelayso oo aragtideena ay wax ka bedelayso community ahaan saan uga soo horjeesana arrintan ay wax ka bedelayso marka waxaan rabaa wax yar aniga waxaan ahay inaan idin sheego saa u ogaataan waxaan sheegay meesha ka imaanayaan aniga siduu kaafi u sheegay waxaa dhahay Maryan Ducaale waxaan ahay PhD candidate at OSU nutrition intersection nutrition and mental health-iga baan hadda baaritaan ka sameynayaa I have one more year to go insha Allah sidoo kale waxaan ahay co-founder iyo executive director-ka co-founder-ka iyo executive director-ka Global Health Education and Development oo ah hay'ad khayriyaad ah oo ka shaqeysa halkan Ohio una diiwaan gashan Ohio ee ka korba inay ka shaqeyso xoogana saarto siday dadka qaxootiga uga caawin lahayd caafimaadka iyo waxbarashada ilaa 2011 baa la bilaabay intaana director-keedaan ahaa oo hawlaha bulshada ugu adeegaynay sidoo kaleena waxaan intaa aad gacanta ugula jirnay arrimaha bulshada oo ugu horeeyo mental illness-ka stigma reduction-ka ama sidii wacyigelin ummadda looga sameyn lahaa wuxuu yahay caafimaadka dhimirka substance use-ku wuxuu yahay ama drugs-ka isticmaalkooda sidii looga hortegi lahaa sidii daawo loogu heli lahaa iyo wax la mid ah sidoo kale waxaan ahay hooyo halkan ku korisay ciyaal oo kala kulantay runtii waxyaabo badan oo marxalado badan oo hadda ay bulshadu marayso soo martay ilmo mental illness qaba iyo family-geeda kala soo kulantay drug addiction lasoo daristay marka waxaan idinkala hadlayay oo maanta halkan la taaganahay ma ahan hearsay ama wax aan soo maqlay waa wax everyday ama anigu aan kula soo noolaa oo aniga igu soo dhacay ama qof ay ku dhacday aan ka caawinayay intaa waxaa dheer in aan ku dhex jiro shirar badan oo xagga dowladda ah qaybta specially health and human service-ka oo dheyta aad u tiro badan aan arko oo ka warqabo oo markasta ma aragtay aan la socdo waxa bulshada ka jira waxaan rabaa wax yar marka inaan horta aan 1 minute qaadano ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u weydiino inuu u naxariisto in alla intii naga dhimatay ama drug overdose ha nooga dhintaan ama suicide ha nooga dhintaan ama xabad ha nooga dhintaan inaan ilaahay u barino dadkoodana ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u booga dhayo wixii naga dhumayna wax ka khayr badan ilaahay inuu noogu bedelo bal aan ducay 1 minute qaadano insha Allah intaas kadib gacanta taaga yaa meeqa qof aa isleedihiin 2016 ilaa hadda waa 8 sano wax yar dhiman
ميقا قف أو صوماليا با أوفردوس أولي متائس ليذهين شاق محمد طبعاً يكو قف أو معلم محمد شخصين ويقانا وحوكا شقيا اسكولا ذا جامعة أوسين وحبوكا لقا وحبضان بو كبر قبا طبعاً يكو قف هاي Any other ideas? Overdose. And it's dead sound also sort of. Any other ideas? No, number, percentage, whatever, yeah. Yeah? Kungof. That's, yeah. Ilahin Magashi, like, that's, yeah, was something to think about. To show of hands, what about gun violence? حبت محان وقت انتي ما قف حبت قولي متى اسلي ذهن فرنك الانكلي حتى كما هلا اوهايو لن يس الا سغاشن عنو اوكي اوكي هاي 90 يوث برايم بانا قد انتو لي هاي انجينير محمود any other ideas يا شيخ بقولها جالسين ها ان مرك وقتي انو الى علينا يا اوغيس انا امها سنتين ان رنتي وحان ربي ان وحبدن با مقالنا دد انا غدنتي برسبكتيف وحل دو ان غلينو او ان دهن هورتو وجا زمين دد كان غدنتي مي قيل ايغين ان فرانكلين كليا انت ان مغعوده سو ايدنتيفاي غريناي oo dadku magacyo kale ku joogan qoomiyado kale ku joogan inta aan soo identify gareynay ilaa 2017 ki oo overdose u dhimatay waa 30 cunug oo ugu weyn 24 sano jiro dheetadii 2023 gan wali wax badan ba dhiman oo wali aan ku jirin qaybtan en dadkaas dhintay oo dhalinyarada ah waxay xog u bilaawdeen inay dhintaan wixii ka dambeeyay 2017 ilaa iyo 2019 lix qof aa dhimatay inta la ogyahay Franklin County waa Central Ohio kama hadleen America kama hadleen just Franklin County and waan inta ognahay oh this is very conservative data waa wax kooban waxa idin sheegayo and 2020 ilaa 2022 na nambarka wuu saddex jibaarmay waxaa dhintay 17 qof ba overdose u dhimatay and 2023 inta hadda ognahayn lix ba already overdose u dhimatay this is just overdose and marka 100% waxa dhinteen waxa ka dambeeyay 17 ki nambarka wuu saddex jibaarmay waxyaabo badan baa la isleeyahay way ka qayb qaateen oo kor u soo qaaday overdose-ka oo ka mid ah COVID iyo mental illness oo ayadana COVID-ku kor u qaaday en boqolkiiba 70 dadka dhinteen waxay ahaayeen rag dhalinyaradeena wiilasha ahay ahaayeen en boqolkiiba 87 waxaa dilay fentanyl daraag leh fentanyl badalay Soomaalida in badan waxay aaminsan yihiin ciyaalkooda meerwaare iyo khamr iyo waxyaarna ka daba wareegan khamrina wax yar noqoto wadciiga ka dhigay laakiin fentanyl waa wax waa aad u adag weey daraag aad u culus weey oo dadka dila mid wax lagu qasay oo kalaana la keena oo maareeyay kaasa had dadka badankooda dilaayo tan waxaan tusaysaa dheetadaana waxay la socotaa waxa Franklin County ka jira qoomiyadaha kala saas u dhimanayaan ragga dhimanaya madawga ugu badan waxa dhimanaya oo anagu aan ku jirno fentanyl baan loo dhimanaya marka waxaan rabaa runtii inaan fahanno island madaganin waxaan ka midnahay bulshada meeshaan degan waxa saameeyaan ama saameeynooyo en taas waxa ka soo hadlay en waxa u soo gudbaya firearms-ka ama dadka xabadaha ku dhinteen inta la og yahay iyadoo conservative ah oo deynta kooban ah
mana haysano sababta aan u heleynin dhalita saxa waxa waaye meel ma jirto ama dhaqtar ha ahaato ama booliis ha ahaato ama maxkamad ha ahaato Soomaali inta lagu qoro Soomaali la jeegareenay ma jirto African American anahay dhalitada African American ahaan baa loo diiwaan geliyaa laakiin definitely waxa dhamaan sameeyno magacyadii baarnay ee countyga iyo cityga iyo baan ka soo helnay wax hawl badan u baahanna waaye insha Allah inaan research weyn ka sameeyno isku dayayna and sidoo kale 2016 ki kadib ayaa firearm ku aad u soo batay waxyaabaha keenay waan garan karnaa Trump effect gun loss and covid all that baa jireen iyagana and marka wuxuu soo batay 2016 ki waxa naga dhimatay 6 qof oo yaryar aad u yaryar 20 iyo wixii la mid ah 17 ila 19 13 kuligood waxa aan sheegay waa wiilal 13 ki laba ahaayeen laakiin way sii badanayaan every time 2020 ila 2022 gi dhaytadan lama hubo aad bay u yartahay 6 baa qoran laakiin waa inta aan magacooda galanay sanadkan asagoo 8 bilood bas maraayo oo hadda bisha 9 lagu jiro oo dhaytadiisi soo xaroonin laba gabdhood iyo 14 wiil oo ka ugu weyn 22 jir ahaan laga dhimatay just think about it this last 8 months and marka ayaga way dhinteen Allah u naxariisto waxaan rabnaa inaan isweydiino meeqa qof oo kale effect gareen inay dhintaan qofka firearm u dhintay oo dhalinyaro ah qof kale dilay kuwa annaga ha sometimes dilay walaalahood iyo reerkoodii buu ka dhintay wuxuu ka dhintay waxa laga yaabaa halka qoys oo Soomaaliga meeshan oo cunug qaangaar u joogo oo dhimtay ilaa 6 cunug oo kale household-ka joogan iyo aabay hooyo 8 qof qoys ah ayada adeer la gaarin oo wada gaarin walaal la gaarin cid kale la gaarin oo ka baxsan ayaga een waxa jira friend circle cunug wuxuu aaday dugsi wuxuu aaday iskuul wuxuu lahaa dad ku xeeran waxay lahaayeen daris markuu guriga sii baxay iyo markuu soo galay ilmo yar oo la ciyaaro hadda ma dhawayd arin aan soo arkay wada calooshay qabatay laakiin waydii sheegi doonaa een waxa jira masjid kay ku xirnaayeen dadkii kula xirnaa waxa jira community guud iskuulkii shaqadii marka tirada 4 iyo 10 iyo 4 waxa naga dhimatay 4tan iyo 5 marka isku dar firearm ka ilaa 16 ki ilaa 8 sano 4tan iyo 5 baan hadda hayna oo hubnaa inay u dhinteen 4tan iyo 5 qolkan meeqa qof ku fadhinaa qolkan mugis oo dhalinyaro ah ba in the last 8 years waxa nooga dhinteen ama overdose ama habad hadii qol anaga kamida intaas oo qof laga dil lahaa ma la aamusi lahaa naawada ma aamuseen cudur aan ahayn xabad ama daraagis haduu dili lahaa 100 qof oo isku qoomiyada ma la aamusi lahaa naw marka musiibo weynaa jirta at the same time waxa moodaa inaan dareensanayn in musiibo jirto qof walba gurigiisa ku xiran yahay qof walba gurigiisa ku ooynaa cid ka hadlaysa aysan jirin sida firearm ko kale ee sida overdose ko kale 95% ama inta ugu badan dhimashadan 2017 ilaa 2023 dhacday een waxa keenay ugu badnaa oo la dhigi karo way ka qayb qaateen waxa kamid ah tensionki guud oo jiray post maaragtay George Floyd issues and iyo wixii jiray kicitanki jiray Black Lives Matters and all that ba qayb ka ahaa sidoo kale waxa qayb ka ahaa sanadkan 2023 waa deadliest year ama sanadkii ugu dhimashada badnaa hal sano 6 bilood 20 cunug ku dhawaad inay naga dhimatay and waxa qayb ka ah oo kulligood waxaan la kulay mental illness oo ayadina caafimaad iyo daawo iyo waxba loo raadsanaynin mar kale dadka dhintay oo qoryaha u dhintay waxay ahaayeen wiilal bas laba gabdhood oo la dilay oo qayb ka ahaa murder suicide sa ogtihiinba oo recently dhacay maahane inta kale wiilal bay ahaayeen arrintan marka la eego sida Franklin County waxa ka socda oo kale waaye qoomiyadaha kale la qabnaa laakiin maaha macnaheedu inuu accept gareeyo because qoomiyadaha kale la qabnaa sharciga qoryaha oo isbedelay oo qof walba uu hadda qori qaadan karo oo haayo ee qayb ay ka qaadatay
oo si sahlan ay dhalinyaradu ku soo helayaan cabsi iyo dhibaatooyin kale oo jirana qayb ayay ka qaateen. Finally, waxa yar waxaan rabaa inaan idinka dhaho suicide-ka ama isdilka oo annaga aan dad badan ay aaminsanyihin inuusan ugu dhicin maadaama community iimaan leh oo dad islaama aan nahay, laakiin runtii cid walba saameeyey annagana na saameeyey. Ilaa iyo 17-kii inta la og yahay oo la xaqiijiyey 8 qof baa Franklin County uga dhimatay isdil, kuwa laga shakisan yahayna ilaa 4 kale baa laga shakisan yahay. Waa nambarada yaroo annaga heli karno, marka 10 wax ka badan oo qof baa adana iska kaaya dilay. Saa ogtihiin hadda tii ugu dambeysay oo ugu masiibooyinkii ugu cusaayeen ugu dhacay sanadkan waxaa ka mid ahaa wiil walaashi dilay iyo wiil gabar ay la sheekaysanayay oo qaraabo isku dhowna ay yihiin dilay. Labadaas boqoriba involved ahaa oo gaankii iyo violence-gii ma kala maqna iyo suicide-kii. Mental illness-na 90% dadka isdila waa dad dhimirka ka jiran oo aan helinin caawimadii ay u baahnaayeen. Waxaa marka ugu soo celcelinayaa arrimahan oo waxaan tirada badan hal mar uga hadleynaa, waxaa u baahanaa inaan aragno big picture-ka ama arrinta guud inaan isla aragno. Qoriga keligiis ma aha wax ma dilaayo, xabad keliya wax ma dilooyso, daraa keliyana wax ma dilaayo, combination of things oo isku tegay oo isbiirsaday baa wax dilaayo. Waxayna u baahan yihiin in aan qaadno tillaabooyin meel kasta taabanayo oo bulshada unug kasta taabanayo oo iskuulka iyo guriga iyo dugsiga iyo shaqada iyo meel kasta aan iska waafajinayno. Igaraadaad waqti waa ku badiyey. In summary ama soo gaabin, soo conclusion, waxa waaye runtii musiibo ayaana haysata, musiibo culus ayaana haysato, laakiin ma u dhaqmayno sidii dad musiibo haysato. Biyaa dad baxay bidada intay biyo ku qaadeen meel baa guryahoodii ka barakaceen, waan u qaydinaa, lacagaan u aruurinaa, waa is abaabulnaa. Waraba annaga waxaana daraawn garaynaya biyaha annaga laliqayo maxaa uga hadlayna anahay. Sidoo kaleeto crisiskan meel kastuu ka jiraa, mar kale arrintan waxay sheegaysaa inaan bulshadan la degannahay ka midnahay, ilmaheena inaysan protection gooniya haysan, in aan diinteennu ay wax fiican una difaaci kara tahay, laakiin ilmaheenni aysan sidii la rabay access ugu haysanin. Arrintan marka saan u sheegay waa arrin complexa ah. Mental health illness-ka inaan ka hadalno waaye, daawo in la raadiyo waaye, dadka waqti hore in caafimaadka lagu xiro waaye. Daraagisku waa cudur ama madaxan dadka mental illness-ka u geeya, ama intay dadku isku dayaan ayagoo yaryar oo peer pressure iyo wax u geeyaan bay kasoo noqon waayaan oo ayagaa mental illness-ka keena. Waa co-occurring waxa la yidhaahdo cuduro dadka isku soo hirta. Sidoo kale waxaa jira lack of resource. Iskuulada ilmaheen aadaan, xaafadahan degannahay, waxaasoo dhan lug bay ku leeyihiin. Identity crisis baa jira oo dhalinyaradan effecti garaynayo, isagana lug ku leh. Racism baa jira, discrimination baa jira, waxaasoo dhan waa inaan ka fakarnaa, hal meel inaan ka fiirina ma aha. Qarintana waa inaan iska dayna aan qarsanayno dhibka. Imagine 100 qoys oo caruurtu ka dhinteen hadday isku xirnaan lahaayeen oo tashan lahaayeen oo ay isla kaambeyn garayn lahaayeen oo ay xaqooda wada raadsan lahaayeen, annagana aan sabar garayn lahayn, maxaa qaban karnaa? Wax badan samaha. Marka intaan ku soo gabagabeynaya, waxaan u baahanahay arrintan inaan u wada kacno. Waa mahadsantihiin.